الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعلى قال الله يقول أنا ونكسن مدعي ونسر الدين أحمد يحيي هكذا قدام ونسر وكرم سو هل كان أنت وحندوني أنا كبلا و الله سبحانه وتعالى أنا كهشانيا كرسي لوما على باور بوينتي كرسي داني وكرسي إن بدن ودسوي بدن ما يسوع رسلنا سيادرتين waxaan ka cawdaaranayaa dadkii hore u soo codsaday oo codsigoodu ka yara daahay. Waa anigii maalmo dhexdaasa codka u qaaday qaybta communitiga aan ugu codeeyay Windows 11 iyo PowerPoint. Sida darteed asxaabtu waxay isku raaceen inaan bilaabno PowerPoint si aan dadka aan achievay codsigoodii ayaan PowerPoint bilaabo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan oo mar walba aan waxaan u taaganahay inaan codsigiina achievo, mar walba waxaan u taaganahay wixii faa'iido leh oo aan arko bulshada inay faa'iido u tahay inaan soo gudbiyo. ruhanti ilaah subxaana wataala waxaan weydiisanayaa inuu ifudeeyo ajir naga siiyo idin kale ku anfaco dadkan ka dambeeya inugu anfaco saaxiibada qiimaha badan oo mar walba aan waxaan inta badan ku dadaali doonaa oo awood saari doonaa wixii markaas bulshadu muntafac u ah. Sida darteed halkan waxaa ka heersaa kulamso 12 koorsatan ayaa ku ah 12 koors dhammaantood waa free. Waxaa la xaalaa mar walba ayaa ka baranaysaa. Marka koowaad waxaan free uga dhigay waxa weeye dadku dhinaca koorsooyinka bartaan oo qofkii jeebku maran yahay iyo kii jeebku buuxa labadaba ay ka wada faa'iidaystaan. Waayo waxaan ogsoonahay aniguna aan soo maray dad badan oo dhalinyaro ah oo doonaya koorska inay bartaan haddana jeebku yaray. Tusaale ahaan koorska inta badan waxaa lagu oranayaa 10 koors oo waxaa 10 doolar koors ka bixi meelaha ugu sahlan meelaha kale 10 doolar weyn laakiin 10 ka 10 ka doolar ama 10 doolar baa loo bil 3 bil baa kubaran sahdan waa laga xiraya. Laakiin kulamso waa inta nooshay waa free waana furantaa. labadaasba isku darsataa waa meel furan iyo meel firi ah. Sida darteed saaxiibada qiimaha badano adinkana waxaan idinku haystaa oo mataqan idinku dhalisanahay dadka kulamso daawadaa boqolkiiba 65 way soo karaan subscribersa. Sida darteed adinkana mintaas waa inaad iga soo ogdaan oo baabka iga soo xirtaan anoo hadda dhinaca koorsooyinka aan soo diyaariyey oo waqti iyo kharash kusoo bixishay oo aan hortiina soo dhigay adiguna hadaa iska cuntaan iska tagaan kulmaan adinkana waa inaad channelka faafisaan subscribe saartaan like saartaan saaxiibada si wadaagta runtii mar dhexdaas ayaan waxaan fiirsay dadka soo baxay kuramso subscribe saara iyo kuwa aan saarin boqolkiiba 65 dadku way iskaga dareeraan. Sida darteed saaxiibada qiimaha badan nebigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam man lam yushkuri naasa lam yushkuri allah qofka dadka aan ku shukri ilaahay ma shukriyo. Marka qofku dadka koors ku soo diyaariyo oo dadaalo dee wax kuu soo qabto mataqana in badan intaan kuu soo dadaalo sida wax adigana waxaa lagaa doonayaa adigu inaan doq noqone aad noqoto fiiriid wax kalada. Sida darteed saaxiibada qiimaha badan dhammaantiin waa islaamayaa koorsadan powerpoint qur'aanti waxaan dhan karaa waa koorso qof walba kombuyuutar isticmaal uu baahan yahay sheekhna uu baahan yahay caam uu baahan yahay cilmi badan uu baahan yahay caruur u baahan tahay ciroola u baahan tahay waxa weye qof walba koorsadan uu baahan yahay sababtoo ah koorsadani waxay ku tacaluqdaa waxyaaba inaa caadiya qof haduu kombuyuutar isticmaalayo tan uu baahan yahay. Sida darteed ruuxantata waxaan oran karaa qof maanta jooga kombuyuutar u baahan yahay si totali miwa jira abarta hooyada shaaha gadanaysa aabaha qudaar leyda gabadha waxa weye iraadi ku ron yahay suuq subax iskoolka u warata wiilka baroonkaciya cidmaantood way u baahan yahay. Waayo waxaad ogsoontihiin mar dhow dadko dhan waxay isku arki doonaan kombyuutar iyo tiknolojiyada isku arki doonaan. Sida darteed saaxiibada qiimaha badan koorsadani waxaa ku baran doontaa aasaasiyaadka barnaamijka powerpointiga. Ruun ahaantii marka koorska diyaarinayo marka hore waxaan kasoo qaadaa qofka waxba garanay inaan u sharaxayo kale. Sida darteed aasaasiyaadka ayaan ku hadisi doonaa waxaan ugaarsiin doonaa heer aad isku filnaato oo aan noqo powerpoint ka isticmaali kara qaabku doona la isticmaali kara saaxiibada qiimaha badan suuqa barnaamijkan waxaa ku baran doonta qaabka loo abuurto presentation iyo mataqaana page aday ku gaar loo abuurto loo idad kareeyo loona share kareeyo. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa sida qoraalada loogu soo darsado barnaamijkan qoraalada iyo waxyaabaha la midka si loogu darsado. Sida darteed barnaamijkan waxaa loo karaa barnaamij dhammaystiran. Sidoo kale waxaad ku baran doonaa sida shapeska loo isticmaalo loo idad kareeyo loo qorbixiyo. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa koorsada haddii ilaahay subxaana watacaala noo idmo sida tablka waxyaabaha tablka loo yaqaano farshaxanada loo hagaajiyo loo soo gashado loona farmad karayo kabaan loo sii wado. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida loo soo gasho sawirada codadka iyo muuqaaladan loogu duubo ila barnaamijkan powerpoint kula sida waxaa lagu duubo wax caadi maaha. Barnaamijkan waxaa ku duubaysaa dadada waxaa ku galinaysaa codad iyo muuqaalo maahan qoraal keliya waxyaaba dheeraadan ugu wataa barnaamijkani. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida dhaqdhaqaaq ama animation lagu sameeyo waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale ugu dambeynta waxaan ku baran doonaa saaxiibada qiimaha badan sida aan u shirkareyn lahay. Sida darteed saaxiibadayda qiimaha badan waxay iin sheegi doonaa aan waxaan ka tegi doonaa website aan kala degano Microsoft dhammaystiran. Tusaale ahaan oo kale
waxaa laga yaba inaad isweydiin sidoo kale barnaamijka sharaxaysid powerpoint waa noocyo kale runtii waxaa kusugnaa ta powerpoint ama waxyaabaha inta badan inta dadka isticmaalo kuna hadday noqoto powerpoint hadday noqoto software waxaa lagu jajaro oo kale haddii sanadka mid soo saaro micnuhu maaha sanadka kii la soo saaray ka hor ka fiican yahay marka lanku soo celiyo haddana waxa isticmaalayaa office 2021 adigana waxaa laga yaba isticmaalaysayd 2010 2009 2015 micnuhu taas maahan 2011 aanu isticmaalayo inuu kaaga ka fiican yahay maadaama kaaga uu dambeeyey uu horeeyan ka wada macnaha xilli soo saaray kaaga uu horreeyey waxaadna ogsoonataa waxyaabaha laga bedelo waxyaaba yar yar ah sidaa darteed micnaha meesha ku taqaanay waa laga qaaday meel kale la keeyay ee waxyaara yaryar lagu soo daray si tusaalahaan oo kale guri baa lahayd gurigaa sanadka daaqadda ka bedeshaa daaqaddana meel kale ayaa dhigataa taas micnaheedu maahan gurigii inaan daaqaddii aad ka tirtirtay laakiin daaqaddii baad qaaday meel kale ayaad geysay tusaale kale guriga wuxuu leeyahay laba daaqadood labada daaqadood ayaa midda sanadba meel kasoo dhistaa oo meel ka waxaysaa sidaa darteed waxaa dhici karna 2011 iyo 2010 inay isku mid yihiin laakiin waxyaabihii la qaadqaaday oo midda meel lakala geegeeyey sidaa darteed waxaa dhici karta inaad tiraahdo 2011 waxaga geeli karaa waxaan ugu dulgeyn doonaa website anigu aan kala dego softwareka u baahan oo friiha marka u horeysa waxaan isla baran doonaa qaabka lagu xiro kombuterkaaga hadban data isticmaaliso datada ayaa furaysaa hotspotkana waa furaysaa dadkii hotspot telefoonka hotspotka waa usoo furay markii telefoonka hotspotka usoo furto iyo datada usoo furto kabacdi uu kusoo qaban doonaa bidankiis halkaa ayuu soo furi doonaa markaa ku dhufato meesha yarta halkan ayuu soo gali doona markaa KFC KFC waxaa laga soo gaabshay saacad badan ayaa wax laga yaa isgaranayn saaxiibada qiimaha badan marka hore waxaan fiirin doonaa bal qaabka kombuterkaaga looga saaro wax aadan doonin tusaale ahaan hadda officeka 2010 ba isticmaalsa inaad iska saarto oo aa ku shubato 2011 19 ku ugu dambeeya kore maxaa sameynaysaa kore anu hadda wax isticmaalayaa windows 11 adigana windows 10 ba isticmaalka hadda ama windows 7 waxaan kuu sheegayaa windows 10 iyo windows 11 waxay ku maqali doonaan waa tabtii wax laga bedelay ma jiraan waxyaaba yar ayaa lagu soo kordhiyay mooyaane tabtii weeye koorsa dhan baana ka diyaariyay windows 10 haddaad taqaano waxaa soo gelisaa meesha ku qoran tahay hadda windows 11 ba isticmaalaya anigu laakiin adigu settingka soo gala meesha la soo gelay waa taqaanaa waxaa ku dhufanaysaa cafwan settingka marka aa soo gasho settingka ayaa raadinaysaa settingka ayaa halka soo gelisaa waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay abis maraa ku dhufato wax kasa tegaysaa meesha ku qoranta halka adigu wax kusoo qori doona abis futures ayuu ku qoriyaa windows 10 maraa ku dhufato kabacdina halkan ayaa tegaysaa marka aa midka aa doonto aarto inaa ka saaro kombuterkaaga qora tusaala ahaan halkan aya midka waxaan ka raadinayaa wax aan looga baahnay kombuterka hadda windows u kaa midkaan isticmaalaya microsoft office professional plus 2011 ayaa isticmaalaya hadaan rabo inaan ka saaro mid kale ayaainaan ku tusi doonaa waxaan u baahnan ayaa halkan ka raadinayaa kabacan hawadan u tuli doona marka waxaan u baahnay dhaqmaheed halkan tusaale ahaan oo kale waxaan u baahan inaan ka saaro oo kale waxaan ka saarayaa kale koromkan oo kale ku dhufanayaa waxaan ku dhufanayaa uninstall kabacdi okay oranaya kabacdina taasan uga saaraya hadda waxaan tegi doonaa websitekii aan ka degsan lahayn waxaan ku dhufanaya google chromeka maraan ku dhufto halka waxaa ku qorayaa get intaa kuu muuqda ku qoraya get into pc waxaan leeyahay inter ma raadinaya kaa horeeya ayaan ku dhufanaya saami kugu soo baxo runtii meeshan waxay soo geliyaa mar walba waxay ugu dambeeyay ugu wanaagsana meesha ad waxa ku qoraysaa office oo office inaa lagu qordho 2011 waxaa arto waxaa leedahay go marka aa go tiraahdo halka hoosba usoo baxdo wuxuu ku leeyahay waa kan microsoft office 2011 baraaga kaanda isticmaaliyay waa ku dhufanaysaa korkiisaa ku dhufanaysaa hoosba usoconaysaa hoosbausoconaysa wuxuu kuusheegaya wuxuu kuusheegaya waxaasna waxaa leedahay ma rabo waxaa ku dhufanaysa halkaa ku qoran tahay download 64 bit hadda kombuterka 64 bit yahay weeye anuhn waan jeclahay kabacdina saas kugu degayaaba halkan buu kugu soo qoraya wax yarira kabacdina wuxuu ku leeyahay saxasaa lagu dajiyay 2011 office ukaa salkaas oma jeedid
halkaas ayaa lagu dejinaya. Kabacdina waa filaya watkan si looga saaro, si looga saaro zibka muqaal baan ka diyaariyay, si zibka looga saaro lookuna shubto. Waxaan ku weydiin mahayo okay baa leedahay, haddii aan aqoon u lahayn qaabka ugu shubtana waxay igala soo xiriirisaa, aan lambar telegramka ayaa wax u qorisaa, facebooka k kulamso free course, kabacdi facebook ma ku qorto wasalka facebook ila soo xiriir, ama hadda muuqaalka aad daawanayso waxaad tirisaa qaybta youtubeka micnaha aboodka kulanta ugu dambeysa. Marka halka aad tagto dabcan aasa tagno meesha igala soo xiriiri lahayd, waa laga yaaba inaad aqoonin, hadda youtubeka ayaan booqanaya. Maxaan koorsadani waa iska ogeysiis hadda dartigaani. Hadda markaan tago youtubekayga waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo micnaha kulamso free course meesha igala soo xiriiri lahayd iyo koorsooyin ku jira inaad la fiirino. Marka hadda halka tagtid halkaa waxaa ku qoreysaa kulamso, wadadan horey nola socon weeye, waxaan filayaa inaan saaxiibadu inta badan ay garanayaan. Mara ku dhufato kulamso, waatan kulamso. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo kulanto wacna wanaagsan. Community hadda inshiga saaxiibada qiimaha badan waa kuwan, waa kuwa hadda 10 gudan dadka codaya 4-6 qof oo codaysay, powerpoint 7-8 qof oo codaysay, hindow iska waa laga tigay meesha looga tigay. Marka waxaan tegaynaa playlist-ga. Halkan waxaa ku jira 12 koris barashada, waxay dhammaantood halkan ayaa ka helaysaa. Marka midka labaad ka u baahan tahay VN-ka iyo midka hadda aan sharaxay barashada CapCut, labadan aan hadda ku calaamadiyay, labadooda waxay ku tacaluqaan sida adoo mobaylka gacanta isticmaalaya aa u saari lahayd muuqaalka qurux badan midka holwidka iyo bolwidka. Ruhaanta labadan koris waxaan ku sharaxay labada app ee ugu qaalisan uguna muhiimsan muuqaal mobile hagaajinta. Hadda hoqda hadda the best apps oo kore youtubeka waxaa lambar ku ah CapCut, lambar labana waxaa ah VN, waayo barnaamijyadan barnaamij caadi maaha. Horta marka hore waa free oo wax looga amala Kmasterku wuxuu wataa logo oo logada lagu garanayo macnaha muuqaalkan waxa ku samaysay Kmaster baa lagu leeyay, laakiin kuwaani waa ka jaraysaa, sida darteedna ord ayaa ku samaynaysaa. Barashada carabi ayaa ku xigta oo 1000 eray ah, 1000 eray oo carabi markaa xifdiso waa noqonaysaa qof carabi oo toos ugu hadlay wax walba waxay leeyahay aasaas. Halkaana barashada farqbixinta weye farta carabiga ahayd, marka doonta inaa tao farq qof qadhaada farq ruux badan qoratada macalinta axna kawa si fiican bartay halka ayaa ka baranaysaa. Waaqan barashada kombuyuterka Windows 10, haddii Windows 10 aad barato waxa ka dambeyna waa taqaana Windows 10 kuwa aasaaska barnaamijka Windows 11, 12, 13, shay haddii soo baxaana waa lamido Windows 10 ayay lamid yihiin, waxa kama duwan. Sidaa darteed Windows 10 daa meel saarlo kuwa ka dambeyna meel ayaa saaraysa. Inta soo fahantay waxa ku xigta barashada Photoshop. Photoshopku waa wax inba caadi, waxa ku xigta Excel kiwani hadda ku wani hadda idin sheegay. Excel kuna waa wuxuu ku jiraa xisaabinta. Marka aad doonayso inaad wax xisaabiso ayaad la isticmaalaa, oo aniga hadda ka diyaariyay tantii ka sii horreysay. Marka saaxiibada qiimaha badan qaq waxaan filayay waad fahanteen waa barnaamijkii aan khadka ahaa. Marka kulan soo ku salaamanaynaa cufwan, haddii kala soo xiriirisaa marka aad u baahan tahay caawin ama waxyaaba noocaas oo kale ah, waxaad imaanaysaa. Calaykum waraxmatullaahi. Marka aad timaado halkan hoose meesha ku qoran tahay booqo Facebook page ayaa qurfanaysaa, ama halkan igala soo xiriir oo qaas wasaa ku dhufanaysaa, ama hadda u baahan tahay barnaamij free ah oo Adobe Premiere Pro, Camtasia, Camtasia oo qaybta qaybta ugu dambeeyay, Filmora 9, VideoScribe, waxaad booqanaysaa meesha ku qoran tahay free software booqa telegramka. Marka dhammaantiin halka ayaa ka baranaysa hadaa u baahan saaxiibada qiimaha badano, halkaasi waa kulamso free course KFC meel laga soo gaartay weeye. Waxaan filayaa wax dambo idiin dhiman maalahan. Muuqaalkaas ayaa daawanaysaa free software ku qoran tahay si loogu shubto kuwaas. Waxaan filayaa waad fahantay saaxiibada qiimaha badano, aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Channelka hala subscribe saaro, halgu yaaco, waxa weeye aan saaxiibada qiimaha aad baan idin salaamayaa. Haddii halkan aan ka baxo oo aan soo galo Google YouTube Studio aan soo galo, waxaan tusayaa saaxiibada subscribe saara channelka inay ay yihiin 165 intaasoo ayaan horaa ku qeyliyo aan ku yidhi asxaabay sida isku dhaama oo waxay xoogaa bas canaantay in asxaabtu waa dad wanaagsane asxaab su canaantayna dhehe warnin unu asxaabnimo wanaagsane ay isla canaanteen asxaabta qiimo badana waa kuwaan dadka subscribe saara fiiri 65.9 subscribe ma saaraan
4.9 subscribe way saaran marka halkan waxa soo fiirsada ka jirta ku taxan aan waxa ku dhaxaya 10 ilaa 20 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 ilaa 20